Dalada dhalinyarada mudan oo kaashanaysa hay'adda Somali Stability Fund iyo CARE ayaa magaalada Garoowe tababar ugu qabatay 4 haweena kuwaasoo lagu barayay waxbarashada madaniga, waajibaadka iyo xuquuqda aasaasiga ee looga baahan yahay haweenku inay si fiican u bartaan. Samsam Saciid Maxamed oo ah tababaraha barnaamijkan ayaa ka warbixisay waxyaabihii uu tababarkaasi ku saabsanaa. بسم الله الرحمن الرحيم magacayga waa Samsam Saciid Maxamed waxaan ka mid ahaa qofkii fudaynayay tababarkan saddexda bari socon doona oo soo bilowday 4 bisha bari oo 6 bisha aan noo xirmi doona haddii rabbi idmo tababarkan waxa ka soo qayb galay 4 dumar ah oo isugu jira dumar waaweyn iyo gabdha marka dhalinyaro ah oo yaryar ah waxaan lagu baranayay xuquuqada aasaasiga ah ee gabadhu ay leedahay iyo waxyaabaha mas'uuliyadka ah marka iyada laga doonayo ee la rabo marka inay si fiican ay u barato waxyaabaha soo dhan waxay ahaayeen waxyaabihii aan soo jeexjeexnay maalmihii koobna aan wada joognay waxaan ka soo qayb galay dad aad u firfircoon oo jecel inay bartaan xuquuqdooda iyo waxyaabaha ay xaq u leeyihiin sidoo kale ay ku baraarugaan mas'uuliyadka iyo waajibaadka iyaga laga doonayo ee la rabo marka inay ilaaliyaan dadkii tababarka ka soo qayb galay waxay ahaayeen dad aad arrimahaasi ugu dhegan nugul oo jecel oo raba in wax loo sheego laakiin inta badan aan helin fursadii ay u baahnaayeen ay ahayd in arrintan mar hore lagala hadlo waxaa jirtay inay dad badan oo ka mid ah dadkii ka soo qayb galay tababarkan ay soo jeediyeen inay ahayd in mar hore arrintan ama tababarkan la qabto ama mowduucan si fiican looga hadlo maadaama waxbarashada madaniga ah iyo xuquuqda qof kasta oo bini'aadan ah uu leeyahay gaar ahaan gabdhuhu ay leeyihiin ay tahay wax aasaasi ah oo la rabo in iskuulada lagu soo baro jaamacadaha lagu baro dugsiyada sare ay ku bartaan haddii laakiin fursada aysan horey u soo helin ay hadda ay heleen ku faraxsanaayeen anaguna aad baan u faraxsanahay waana mahadsantihiin dhan kale tababarkan oo socday muddo 3 bari ah ayaa waxaan wax ka weydiinay dadkii ka qayb galayay tababarkaasi muddada 3 bari ah socday waxyaabihii ay ka faa'ideen ama ay ka barteen anigu oo ah magacaygii Farax Faraxseed oo aan ka socdo aan ka mid ahay gabdhihii ka qayb galay traininka saakeyto ka socday hoteelka Newrays oo ah macnihii la barayay gabdhaha xuquuqdu ay leeyihiin iyo mas'uuliyadda ay leeyihiin ka qayb qaadashada macnihii siyaasadda ama dimuqraasiga aan iska dhehno taasoo ah maanta ii faa'iday wax badan aan ka fahmay oo macnihii xuquuqayga aan u doodi karo iyo mas'uuliyaddeeda maanta aan u kici karo shalay aanan aqoon waxna oo maanta aan qof ama gabar facayga ama gabar walaashaya aan ku dhihi karo maanta aan ku dhiirigelin karo xuquuqdaydii aan lay baray oo macnihii maanta aan dhihi karo maanta xuquuqdaasaa jira walaalay u kac baro macnihii lay baray oo codkaygii qor laygu qaaday aad iyo aad ugu faraxsanahay maasha allah wax badanna waa ka faa'iiday aniga ahaan waxaan isleeyahay rooda ahaan yacni waxaad maanta baratay yacni xuquuqdaadii baad baratay sidoo kale waxaan isleeyahay waajibaadka lagaaga baahan yahay ayaad baratay waxaan isleeyahay waxbaad ku bedeli karaysaa oo yacni maanta waxaan arkay roolka aan ka ciyaari karayo maanta waxaa la ii iftiimiyey roolka aan ka ciyaari karayo haddaan beri ka maalin saaxada siyaasadda soo galo roolka aan ka ciyaari karayo iyo maxay tahay responsibility-ga aan maxay tahay sheeg yeelan doono qaabkay noqon doonaan in ayaan ka bartay farxad iyo aad na ii farxad gelinaysay saddexda bari oo ay hoggaamiyaha noo ahayd ee qofka la yiraahdo Samsam waxaan leeyahay dhammaantiin maasha allah allah ha idin barakeeyo waxaad aada ugu faraxsanahay inay noo soo socdaan dalkani uu yeelanayo hogaamiyaal sharaf leh isbedel uu dalka ka muuqdo aan ka fiskoonay burburkii aan ka fiskoonay wax kasta oo aan shaki iyo cudad ka qabnay horumar ay gaareen gabdhaha reer Puntland ay noqdeen gabdho aad iyo aad u sharaf badan aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waa waxaan la soo koobi karin waa waxaan ina qof bili aadana qiyaasi karin tababarkan sida u soconayay iyo sida looga qayb qaadanayay iyo sida mataqaanaa ay u hogaaminaysay khayr allah siiyay Samsam shareeca yaasiin shareeca talafashilka caalamiga star tv magaalada Garoowe